بسم الله الرحمن الرحيم maanta waa kani galbay ku kala mooye waa ku deysa dawladda farmaajo iyo isbahaysigii waa bixin waxaan rabaayo kale inaan halkan caawa uga hadlo wasiiradii maryan qaasin dhakhtarada aan rabaa inaan mahadcelin usoo jeediyo iyadana laakiin intaanan gelin heestan haleela dhegeysto. Galbadeen waxaan rabaa inaan wax yar ku daro inaan ku dheeraado ma rabo kani galbay aan rabaa inaan caawa soo gudbiyo kani galbay ku kala mooye kani galbay waa guulale qayra galbay ku kala mooye farmaajo galbay waa guulale waa guulaysanay ummadda soomaaliyeed maanta guula usoo hoyatay waxaan rabaa halkan inaan oga aan ka idhaahdo walaashay maryan qaasin aan rabaa inaan halkan uga soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin uga soo gudbiyo maryan qaasin waxaan kuu soo gudbinayaa hambalyo aniga iyo inta iraacsan waxaan kuu soo gudbinaynaa hambalyo maryan qaasin waxay ahayd gabar soomaaliyeed hooyo soomaaliyeed oo dulqaadan weysay corruptionka ka jira waddanka corruption waalan ah ee weligiis aan dhicin ee midii ugu horeysay ee soomaaliya xukuumadihii hore oo dhan wixii laga sheegi jiray beenay ahaayeen corruptionka ugu darnaa maanta u dhacay maantay waxaa fashil ah in maryan ay iscasisho ayaa fashil ugu filan dawladda farmaajo ee muqdisho dawladda muqdisho dawladda soomaaliyeed maa dawladda muqdisho intaas horta ugu filan isaga iyo qayre maryan waxay ahayd wasiiradii qaabilsaneed wax allaale iyo wixii lasoo aruuriyey wax allaale iyo wixii yimid laguma simin ayada shaqadeediyaa lagu farageliyey shaqadeedii markii lagu farageliyey ay aragtay waxay samaysay gobonnimo waxay samaysay midnimo waxay samaysay waa hooyo soomaaliyeed ee ka gubatay dadkii masaakiinta ahaa ee wuxuudii la koo waxay ahaayeen kuwii baahidii ka dhacday ee abaarihii ka dhacay dalka wixii lasoo aruuriyey shaqo iyo shuqul ay ku laheyd ma lahan wixii dhacdadii dhacday ee ahayd 14-kii Oktoobar lacagihii la keenay wax ay ku ahayd shaqo ay ku lahayd male waxa loogu diidayay Maryan Qaasinna waxay ahayd maadaama hooyo ay tahay wixii loo dhiibana Maryan Qaasin sida loogu dhiibo ay u gudbin jirtay ayay ahayd Maryan Qaasin marka gacanta looma gelinin ileen dad baa rabay in ay ayagu ku takrifashaan Maryan Qaasin waxay u adkaysan weysay takrifalka ee xadada leh ee aan limitka lahayn ee ordaya ayay ka carartay Maryan Qaasin waa kuugu mahadcelinayaa ooyo soomaaliyeedaa tahay waxaan rabaayo kale inaan halkan ka idhaahdo ninka la yiraahdo wiilkii shalay hadaaye wiil hadlaayey ma rabo inaan ku dheedheeraado Maryan Qaasin wax ka sheegaayey Maryan Qaasin waa hooyo soomaaliyeed waxa soomaaliya ka jira maantana qofka keliya ee u dulqaadan waayey ee qaranimo muujiyey ee midnimo muujiyey
ee wanaag muujiyey, ee hooyonimo muujiyey, ee xanuun ay ka xanuunsad dadkeeda muujiyey ayay ahayd caalima mudna. Marka wuxuu yidhi dawladda ay u shaqaynaysay ay wax ka sheegtay Maryan Qaasin, dawladdu wax kama sheegin, laakiin waa ka sheegan tahay. Waxay tiri anigu isdhexyaac kuma shaqayn karo, waa runteed xafiis isisaaran. Maryan Qaasin waa naag wax baratay, she knows what to do. Cid u tilmaamaysa ma lahan. Waxay qabanayso in loo tilmaamo la yidhaahdo kaas aad ee wiil yar ee ra-iisul wasaaruhu uu soo samaystay, uu yidhi Maryan ay hoostaada ha joogo, Maryan kuma shaqayn karto. Aadan kuugu hambalyeynaa maamo, maamo Soomaaliyeedaa tahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan kuu soo haray Caliyare. Caliyare wuxuu yidhi, Caliyare wuxuu yidhi Maryan Qaasin markay corruptionkii ayadu qaatay, ayay wuxuu yidhi ay iscabsoo yidhi qof walba oo corruptionka qaata inuu iscabsilo waa muhiim. Horta Caliyaro, waxaan ku leeyahay adigu diin aad haysatana awalba ma jirin, diin muslim iyo diin gaala. I think waxaan hubaa inaad gaala hadaan hubaa oo muslimnimadii waa hore ka tagtay. Waxaad isku darsatay dadkaagii oo aad dhiibto oo aad haddaad at least xataa waxayn lahayd oo maanta Caliyaro la dhihi lahaa Caliyaro waxba u hayaa ama meeluu ku qoran yahay waa ii fiicnaan lahayd. Laakiin kaba qaad baa taa, kabahad qaadaa. Aan dan oo dan lahayn, dan badan ma lihid. Marka inaad hooyo Soomaaliyeed ee wadaniyad ah ee maanta u Soomaali u iftiimisay dawladda tuugada ah u iftaamisoo tiri labadan qof meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan xukuumaddan lama yaqaana ay tiri inaad tiraahdo corruption ay u carartay aadad ugu qaldaneed. Maryan anaa xaalkaasiiyey, anaa ka xaal mariyey maa Maryan taas uu yiri ninka la yiraahdo Caliyare. Caliyare asagaa corruption maba yaqaanba wax meaning of corruption uusaba aqoonba. Corruptionka uusaba aqoonba waa iska yiri waa lasoo faray fartiin, inta lasoo faraa layidhi ord meeshaas fadhiisa fartiintaas gudbiyaa layidhi waana gudbi. Marka xaal anagaa kaasiina maa Maryane, wadaniyad baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, u adkaysan weysa maanta waxa ka jira Muqdisho. Corruptionka ba-an ee dadka lagu baabi'inhayo, ee dadka lagu gumaadahayo, ee dadka lagu dhammaynhayo, aan u adkaysan weysaa tahay. Halkaas waxaan kaaga soo hambalyaan ku leeyahay, waa kaaga soo hambalyaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo wax yar aan ku darsado ninka la yidhaahdo Kayre. Kayrlaawo, shalay inta istaagtay ee ummadii Soomaaliyeed ee dhooban meel inta istaagtaad waxaa tiri Soomaaliya inta annagu aan joogno wax qabadaan qabannay, wax qabadkii aan qabannay oo aan waddanka soo gelinay waxaa u badanaa tiri dhaqaalaha waddanka soo gala boqolkiiba laba boqol. Horta xisaabta inta gadaal isugu noqotid Kayrlaawo, buug iyo qalin soo qaadid, horta xisaabta baro. Kow, marka ugu horreysa inaad xisaabta baritaan kaa rabaa. Dunida horumartay ee meel walba leh, ee meel walba la joogo, xataa ma dhacdo boqolkiiba laba boqol ayaan kor u kacnay ma dhacdo. Waad sheegtay aday afkaaga kasoo baxday, boqolkiiba labadii boqolood sheegtay xaggee bay aaday, jeebkaagay gashay. Maanta Muqdisho iscunaa ka socda, one bani dollar ma yaallo. Dadka dibadaha loo joogo oo dadkooda ka biisha ma ahane, dadkii jooga deegaanka ee u dhashay ma haystaan hal shilin, ma haystaan shilinkiinu. Wuxuu galay jeebkiinu galay. Markuu waxaan aniga igu maqaal ah oo aan maqlay lacagaha, lacagihii lasoo aruuriyey qaarkii loo dhiibay loo dhiibay ninka la yiraahdo naagtadii Asaynab walaalkeed, midka loo dhiibay Cumar Faaruq, inta loo dhiibay maaha, intii kaleeta inaad kala barateen taabad xoogaagiisa qaatay, adigu aad qaadatay Farmaajo naagtiisa walaasheeda u siiyey, saas aad u kala barateen oo aad u kala dhigdhigateen annaga nagu maqaal ah. Isla markii ay waddanka soo gashan in laga bixiyo waddanka oo dibadaha la geeyey, ee dibadaha aad bangiyo kale ku shubateen aan nagu maqaal ah. Marka waxaan rabaa inaan Kayrlaawo weydiiyo, waxaa tiri shaqaalaha rayidka ee shaqeeya iyo askaraha iyo booliska isku dheh, askar oo dhan isku dheh, waxaa tiri mushaarkoodii ilaa iyo bishii, waxaa tiri November ilaa iyo January account ay ku jirtaa haa tiri. Annagu waxaan ognahay Farmaajo wuxuu yimid February 8th, March wuxuu bixiyey February iyo March uu bixiyey mushaar, wixii ka dambeeya lama bixin. May, June, July, August, September, October, November oo hadda joogno waa 7 months. 7 months-kaas dadkii aawan mushaarkoodii maxaa geliyey akoonka, waxay ku jirtaa tiri akoonka dawladda ku jirtaa, maxaa akoonka dawladda geliyey, maa la siiyey mushaarka dadka? War dadka shaqaalaha oo yaad u shaqaynaysaan marka
sagaal bilood mushaarkiina waxaa la yidhi wuxuu ku jiraa akoonka dowladda. Akoonka dowladda maxaa geliya mushaarka shacabka, mushaarka shaqaalaha maxaa geliya, mushaarka askaraha maxaa geliya, bankigiina maxaa geliya, oo qasladiina ay ugu jirtaa maalin walba inta meel soo istaagto isma ceshataan, islama yaabtaan, malaha isma fiirsataanan u malaynaa markaad khudbaynaysaan khudbadiinni shalay middii maantay balsayse u jabin. Tii shala inaad fiirsataan ahayd, tii shala ma fiirsataan, tii maantana ma fiirsataan. Waa hore usoco meesha istaagaysaan, been been ha la isku bahaysto, been baa la isku bahaysanaya. Waxa waaye dowladdii maxaa dhahday horumaray gaartay, waxqabadkiinu wuxuu noqday inaad muqdisho gubtaan, waxqabadkiinu wuxuu noqday inaad dadkii baabaysaan, waxqabadkiinu wuxuu noqday inaad shilin ka dhowrtaan muqdisho, waxqabadkiinu wuxuu noqday inaad maali ilaahay keen beegsi beeleed uu noqday waxqabadkiini. Waxaa igu maqaalaho kale in lasoo abaabulaayo haddeertaan oo abaabul ou socdo ka socda Farmaajo ka bilaaw ku xuji Qayrlaawo ku xuji ninka la yiraa waxaa ku xujidaa Fahad Yaasiin ku xuji, waxaad ku xujisaa ninka la yiraa Sakariye, waxaad ku xujisaa ninka cusub oo hadda loo soo dooranayo loo magacaabi doono 2 days after loo magacaabi doono nabad sugidda loo magacaabi doono ee ogaadeenka ah maxaa tiraa Al-Shabaabka ka tirsanaa haddeertaan sida maqaal aan ku hayno nala soo gaarsiiyey in loo magacaabi doono waxay ku jiraanaa la yidhi oo ay ku jiraan maadaama Muqdisho saraha dheerdheer oo ku yaalla hoteelada waaweyn oo ku yaalla in laga adeejiyo dhalinyaro la yiraahdo halkaas lacagaa la siina faamiladiina lacagta la siina faamiladiina lacagta la siinaayo iyo dadkiina lacagta la siinaayo waxaan rabnaa inaad hoteeladaas gubtaan. Inta beegsiga ah ee la beegsanayana waa abgaal iyo habargudur hutuuladooda. Inaad ka feerjignaataana la rabaa. Shantaas nin ee aan soo sheegay ayaa qabanqaabkooda ku jira la yiri in ay qarxiyaan hoteeladaas si loogala diriro dadka Muqdisho jooga ee hawiyaha ah maxaa dhahdaayeto lacagta haysta, lacagaha lagala dagaalo, dhaqaalaha lagala dagaalo la yiri. Dhaqaalaha xaggee lagala dagaali karaa markuu hoteelada waaweyn waa in la qarxiyo, hoteelada waaweyn waa in la gubo. Ila alqaacida waxay joogtaa waxay ku jirtaa madaxtooyo ku jirtaa waa madaxtooyo waxa ka bilowday waa alqaacidu cid kaleeto maaha mushaar ma qaadataan reer Muqdisho wasiirkii soo istaagay maaliyadda maalintii markuu soo istaagay wuxuu ugaabo ku hadlayay uu lahaa 100% 70% aan helnay 100% waxaan ka helnay Muqdisho maxaa tiraa airportka Muqdisho iyo tikada Muqdisho iyo airportka Muqdisho 100% iyo 120% laga helay maad adinku heshaan maad adinku maad ma inta ismaamushaan adinku maamul samaysataan ma lacagtiina maalin kasta laynku gubaa lacagtiina laynku baabi'inaa Muqdisho inta ka soo gasha waxaa la sheegay gobolka Banaadir kaliya bishii inay ku xisaabtanto 5 milyan 6 milyan ay ku xisaabtanto 5 milyan iyo 6 milyan laga soo aruuriyey dadka reer Muqdisho ee bulshada ah kan gaari gacanka riixaya oo ugu yar ee qudaarta gadaaya waxaa lagu canshuuraa every single day waxaa lagu canshuuraa konton shilin oo Soomaali ah waa $5 oo USA ah markii Soomaali aan markaan u bedelo aan u bedelo Soomaali markaan ka bedelo on English oo aan u bedelo dollar u bedelo waa $5 oo lacagta Mareykanka ah $5 every day waa midka gadanaya gaari gacanka kaliya jiidaya what do you think naagta islaanta yaanyada gada What do you think baabuurka maxaa dhahdaayo to bajaajleyda a day waxaa laga qaadaa $10 laga qaadaa a day marka uu saas u dhaqaaqan midaa xagga u taagan oo ka qaadaayo marka uu saan u soo dhaqaaqan midaa xagga u taagan oo ka qaadaayo intuba waxay ku dhacdaa akoonka taabada ku dhacdaa taabad calaamada yarta oo meesha ku xirtay oo hada talyaaniga la joogo oo ku tuugsanaayo waa tuugsiye ka taa inuu ku tuugsado rabaa wixii kale oo dhan waa ku filnaan waaye asagaa lagu soo adeegsanaa marka Farmaajo iyo Qayre horta waa inay fahmaan dib ha isugu noqdaan oo dib inta isugu noqotaan bal waxyaalaha aad ka hadlaysaan inta fiirsataan haddana dadka markaad u soo imaanaysaan cunug yar oo saqiir ah la hadli maysaan dad waaweyn ee adinka inka aqli badan ee inka fikrad badan ee inka maskax badan aad la hadlaysaan u soo istaagteen meeshe bal adinku is xisaabiya lacagihii dadka aad sheegteen ee aad tiraahdeen baritol ilaa iyo Janawariyan dhiibnana waa la inkugu fadhiyaa inaad dhiibtaan war dadka shaqaalaha oo hadla xuquuqdiina u dooda oo idaacadaha inta ka hadashaan xuquuq idinna helin ee la in masabidaayo sheega
ciidamada militariga sidoo kale, booliska sidoo kale, nabad sugidda sidoo kale, yaad u shaqaynaysaan. Aawo mushaarkiini, mushaarkiina waa waxa la inku dilay, mushaarkiina waa waxa shaatiga kale la inku soo shaqaynaa. Ma ahan in lacag kale to bidi kor ka timid oo lagu yaboobsaday 14kii October ee hooyadii gablanka ahay, ee aabihii gablanka ahaa, ee ilmihii agoonta ahaa iyo habraddii agoonta noqday, ee dadkii dhaawaca ahaa ilaa iyo haddeertaan. Bal inta isweydiisaan oo meel fadhiisataan maalintii qaruxu dhacay, ee farmaajo dhiigga soo shubay, ee qayra dhiigga soo shubay, ee ninka la yidhaahdo taabad dhiigga soo shubay, kabacdi qof dambe ee dib inta u aaday isbitaaladii dadkii dhintay u tegey, ee soo fiiriyey, ee yiri yaa jiran, yaa ka baxa isbitaalka, yaa weli isbitaalka ku jira, yaa bogsaday, yaan bogsan, aawo hooyadii gablantay, aawo aabihii gablamay, qof dhaha ma arag. Maalinkii dhaqdhaqaaqa aan ahayn oo sheegaya ma aragtay, ma dayn doono 14kii October, ma dayn doono, ma dayn doono wiilashii dhallinyarada ah ee beri ma dayn doono, ma dayn doono 28kii October, ma dayn doono. Waxaa kaloo soo socda mid kulligoo tiraahda fadhiista 14kii October, mid ka daran aa soo socota. Haddiina reer Muqdisho idna adinku ka fiirsan, wallaahi iyo billaahi tolaa midi mid ka daran aa in soo socota. Ilaahow yaa yiraahda meelaha laynku beegsanayo iyo meelaha taargetka u ah dadkaas, ha teginina, hana aadinina, kana feejignaada. Farmaajo waa cadaystay wuxuu in reebanaya mala reer Muqdisho, adinka waaye waxa gumaadka ku socdo, adinka waaye taksiga adinku canshuurta aad dhiibteen ayaa laynku gumaadayaa, canshuurta aad dhiibaysaan iska joojiya, iska diida canshuurta. Dhallinyaro, cid aad askari u noqotaan mala adinka askari isku ah, ilmihiinaad askari u tihiin, wixii indhalad askari u tihiin, farmaajo askari uma ihdin. Farmaajo in maquuro $1, ilmihiisu waxay ku raaxaysanayaan adduunka, kanaday ku raaxaysanayaan nolosha adduunkay haystaan. Lacagta adinka laynka qaaday oo lacagtiina adinka mushaarkiina ayaa ilmahooda ku tumanaya. Not inaad adinku ku fakartaan marka nin adinka aan in danayna inaa u danaysaan, ha u danaynine adinku inta danaysataan. At least canshuurta ay farmaajo qaadanay adinku inta dhigataan ka aruursada oo inta 12 isku soo raacdaan oo timaadaan, maxaa dhahdaa inta baabuurta istaajisaan tirada canshuurta annagana siiya, oo tagtaan xamarweyne habraha iyo odayaasha iyo dadka suuqa dhex wareegtaan aad tirada canshuurta nasiiya. Inta ayagu qaadan lahayn adinku qaata canshuurta, adinkaa u baahane, ilmihiiniyaa baahan. Maanta haddii xabada kugu dhacday banaanka lagaaga tegey, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waddanka xukumane oo hadda la leeyahay waddankay xukumaan, Muqdisho xukumaan, meel kale xukumaan, ma lahane, inta hortiina soo istaageen waxay yiraahdeen akoonada dawladda ay ku jirtaa mushaarkii ilaa iyo Janawarina lama siinayo. Ninka la yiraahdo Cumar Faaruuq oo Minneapolis ka tagana China u jooga, $150,000 oo dollar ku tumana, war muwiidna caqli lahayn, muwiid macawaanaatii, war dadkan dad u hadla male oo dad maxaa dhahdaayto xuquuq u raadiya male. Aawo xuquuqdii, aawo xuquuqdii dadkan, aawo xildhibaanadeenni, xildhibaanow, aawo xuquuqdii dadka 14kii October, xuquuqdooda xaggee ku keen, xaggee yaan u raadsanaa? Farmaajaan u raadsan lahayne inta adinka noo jooga meeshe, farmaajo la xisaabtamo dadkii dadkoodu baaba'ay, diyadii ha looga soo qaado farmaajo, iyo inta alqaacidaha kula jirta kula jirta madaxtooyo kula jirta. Waxaa kuu soo haray jawaari, jawaari haddeer waaba ka daraba, ka daro dibi dhalba maqli jirtay. Odayga cantalaagaha waa ka taray dukaan yar oo isagu leeyaho furihiisa qaadanayo noqdaba. Mar wuxuu aaday qadar bilow soo jiray, mar wuxuu aaday bahalka wuxuu aaday xaggee meesha kale tolir wuu aaday, wuxuu aaday Suudaan bilow soo jiray, meelahan iska soo wareega bilow iska soo seexana, albaabku waa u xiran yahay isagaa iska leh. Baarlamaanow, farmaajo iyo qayre intiidna aadin, waxa u baahan inaad iska qabataan waa cantalaaga, waa odayga guddoomiyaha baarlamaanka ah ee jawaari ah, asaga iska qabta. Soomaali Maxamed dembigow reer Muqdisho ka galaayo horta asaga ka soo baxday, wejigiisa iyo aragtidiisa dad aragtida badka naxeeba, nin wax loo dhiiba kara maatan kale. Hadda kabacdi wixii ka dambeeya waaba beeshinba, waa over 90 waxba ma qaban karo. Marka wuxuu baarlamaan inkugu noqdaaba qalad ahba, over 90 muxuu qaban karaa? Waa overbeshin oo noqday. So you guys have to inaad isku tagtaan, aad iska tuurtaan asaga, oo mid kale keensataan oo asaga dhaama, oo at least soomaalinimada yaqaan. Soomaalinimo ma jirta, maya soomaali kaloo loo danaynaa hadda ma jirta, waa soomaali Muqdisho, soomaalida Muqdisho joogta
oo aad rabtaan inaad meesha aad joogtaan inaad ku noolaataan aad rabtaan oo nin walba usoo shaqo tagay mid waqooyi galbeed uga soo shaqo tagay iyo mid gobollada kale uga soo shaqo tagay iyo kulli ay noqdeen hadda shaqo tagaas ha la wada shaqo tagee meesha aliisti isaga inta tuurtaan mid kale keena bal midkaas kaleeta aan aragna haddana inuu annaga nagu soo safaado iyo in kaleeta aan aragne wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa inoo tumoro insha allah.